بسم الله وكفى السلام الله عليكم مدري الإمروين دع الذي أدون كمال والبعد كجوكتان كسر دوادة ورباهين تيني كبها ودي ساوثن ميديا كوبريشن شاكت دي هران هدان هاي جامعة دا SMC لغا استياشا يدا ودياشا قيمة هاي قرد وين لهاو وحان الله يفيد كوكو شاكني إن مدحوينها جمهوريات دا فدرال كصوماليات مدن حسن شيخ محمود كدق الدونة مجالة أدي صوابع يا عاصمة إثيوبيا هذا ما أنت سؤال بقى ماشان برحان أدي بدن وأن ربنا أمد الصومالية إن ويدينو برنامج كأنه كوساف سيسن شاكدة ورمانتي أو جمعة بدأ حوينا جمهورية الصومالية حسن شيخ محمود ما كدق أي أدي صوابع مسك كم أوسن دقين شاكدة وهي سو إذن ما شاكين مدحوين حسن شيخ محمود إنو دانيو إنو كدقو عاصمة دا أدي صوابع هكدقى يا سو دوويي مدحوين صوماليا وحا الله صدري مركو قرانك أدي صوابع كسو دقاي وكسو دقاي نين أهانجري وسير كمالية الدولة الفدرال كإثيوبيا أصل كيسو يا صومالي و أحمد شدة إن اللي يراد أنو ملاينيو و هدنا وسير حتى أنو أهين قدومية بنقية أيا الله دري مدحوينها صومالية صومالي وحن ربعنا ويديو سودوين تيمانتي مدحوينها صومالية لو قسمي أدي سببا مجرتا بهدل كوين كان نبضن مدحوين الصوماليين أما head of state مدحوين الدل كسعود الدوية أن لقو سمين لها سو مدوينين رئيس الوساريه دلك لو ما صادرين رئيس الوساري كحيقين لو ما صادرين حتى مدحوينها مقعويال كاية دلك إيطوبيا حتى لو ما صادرين وسير لو ما صادرين عزانات هيا مدحوين حسن شيخ محمود وحا لو صادرين مانتي صوماليي نينك أستانتين نقرنك صوماليات هو ناء إلا إن شخصيكي سيء مصعده إيه مقع صومالي يكو صعده وحا ما أركي سيء لو صادري نين ووسير أهانجري وسير كماليات ده هاتن أه قدومية بانجي هران صومالي ده وحي ليا بانايد مدحوين صومالي أو صفير وقو تقايا قده مقالة مقدشو عاصمة دي سي دلكي وكتلين أيه سفير إنه حفيز كيس وطاقو سفارده وكوباقده وواحد لغايق يقصده معنيه عرفي الدبلوماسية ده حسن شيخ محمود سمعدي صوماليا وحاد مودة أما بأي طيبة إنه اللولك لقلي وحبا أنا أرهيبا تي صوماليا حيد هذه الشخصية دي سؤصعون لها إساقو قدوميها كامي عبد السيمت أما قدوميها هوية أكشن جروب حاك إساقو هذه صفيرة الله كل ملها هذه ماركي سمعني إثيوبيا إنتو كدقو قدومية بانجي وصور لوين لها دوشو نغا مسار نادين لكن هذا دوشو نغا سارية حسن شيخ محمود طلابه والبو وقادو أنقوين سامين إسا دل إيه دبت تصالي ودنك تركيا ويل كيسي أيا وحكو دلي عدالة إن لمريو وأوكمير ماري إنو فكيو دمعي لكن وحي نغطي نتيجة دي كدلتي مصغ ماسوقي ويسكو داي مدحوينها صوماليا إنو كسميو شرعيقة إي حيرركة جمهورية دا تركيا نتيجة دي وحي نغطي ماانتي إن لغا هذا الهايو بقولك مليان إيه تركيا كنول معددك مرتيدة واه عداد صومالي بانا هاي اعتراديد إن شنتي قفاد بسدح كميدة أي كليهين نين موتوته مدحوينها صوماليا ويلكي سي ودلي موقتيين سايكلينج مان يقولين في انجريز خيركو ججب يقول ليان was killed صوماليا بريسيدنت سان يقول لهايان انجريز ججب مركا عيبتاسي واميد آن نغا ترمي كرين إلا نيكا نين شعبو عادية ماهن ومدحويني قرنك صوماليا أستانتي قرنك صوماليا أيو هوية هاي مدحوين حسن شيخ محمود
وانا تي او كدغي عبد الرحمن عبد الشكور ورسمه او مانتي لانتا اف صومالي ما حاجه بي بي سي ده ورئيسي وسيي و خو يري وخان كبقايا مدحوينها ان او ماشاسي مركو كدغايو اما او كدغ لو بهدلو وخي عبد الرحمن او كدغايي عيبتي وينيد مانتا وا اي سو بخداي انغنا دوشي نغا سارنتاي مدحوين حسن شيخ محمود هلا بارو نين كان وخبا كا قلدن ام مسكحيان ما فيوبه وجينا ملحنه وحان قبنا انغو هدان اي جامعهد اس ام سي هلا باران قبنا وا وخ قف شعبه او كيقيقسد مدحوين حسن شيخ محمود وها سومااليا او كسمينيو اي سومااليي وين لما ارق لما مقل تن او كلي فرماجه وقتيسا شيغين قضب كاسي سغا وعد يحي بهدلكا اي عيبتا كدحداي مانتا ادي سببا مدحوينها سومااليا ابي احمد جوز كدنبه ايو كقسليا وا نينكي بديسي لغو هيستاي حسن شيخ محمود وا نينكي دولكيسي لغو هيستاي وا نينكي ما اركايسه مساجيدكا كقيلينايي ايتوبيا وعدوغا كوباد اي دلكا سومااليا هلا دغالمو اي كحاي كي ايدين اخرينايي وا gacmahayga waxan laaba oon xadi ku giijaba sida argantaal qaba waxan gocosha riimaba go'ayey gacantayda ma isku gooyey boodiyaha intaan godin u soo qaatay geesiba helayo gogosha u dhigtay ولي أما قو قدك عيلا قلي أما قوغا دمبان يا دو قنبلي قربني موكو هلاي عيارت ماشا سيتاقن تاي سياسة دا أما الدبلوماسية دا حسن شيخ محمود ما أنت عيبتي وكل جاي صوماليا صوماليا أر إلهيها وبحيو صوماليا شرفتي دو يقول لماتي دياردي هدا وحاوي حساسي وماشي ugu xasaasiyad sanayd adduunka oo dunida oo dhan oo soo jiidan lahayd hawadiina Soomaaliya maanta in laga la noqday u badan tahay wixii macne madax banaani iyo qab iyo sharaf dawladdi farmaajo ay soo celisay oo dhan waxa weeye haatan burbur mararka qaar marka fakartid Soomaali hadda tahay Soomaalidu waa qabiile waxaad ku fakaraysaa daarodku dalku u dhisa markuu dalku hoggaaminayo هويانا وبربريا طف هوية دو يمادو هو بربريا هوية دف في عم باكوجرة دتك هوية وناك سنة أضل كان إنا هو جميعا لوجو ترجع لي الليت كي هوية جدال بالمرسي نمان موريانا أي باس كي كقادة هوية نظيف كها وهو جميعا تيقاني سياسة تيقاني عرف الدبلوماسية تيقاني شرف تيقاني مال أي كسر جلان مال يجي هذا ضل كلا جبر صديق أركول وحوتي بيكوين دبده جدال كجار goob dumis iyo mooryaan ba qabsatay dalkii been iyo propaganda iyo qabyaalad ayayna ku afuufeen nasiib darrana ku dhacday dirta iyo danwadaaga iyo digliimi riflaha oo teer iyo 1960kii maalinkii dawladnimada la gaaray madaxweynenimada Soomaaliya aanay noqonin oo aanay kursigaasi ka talinin qabyaalada meeshayna dhigtay qaarkeen waxa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud inay u sacbinayaan wali u sacbatumaayaan kaaga sii daran wa markii ugu horeysay baan dhig karaa Xasan Sheekh Maxamuud oo safraaye wariisi gaarka ah inta diyaaradu aysan dhoofin macnaheedu kaliib yar oo 2 daqiiqo wax lamida soo duuba oo yiraahday madaxweynaha Soomaaliya meeshaas uu safraaya war shalay baan lahay dalkeena la lagu haysta la kulmi mayno la xiriiri mayno la wada hadli mayno Abi Ahmed iyo Ethiopia waa cadawgeena dal aatri waa cadawgeena badeena nagu haysta madax banaanideedu nagu haysta sideed maanta nooga iibinaysa maanta in ma arkaysaa adi sababa waa ka dagay aanad tiraadi hadana noo sheegtay ay my dignity meeshaasi sharaf way dhimatay ilaahay umada Soomaaliyeed ha u gargaaro ciqaab ay iyagu galeen ayaana shacabka Soomaaliyeed laga goynaya wixii geysata laga goynaya ilaahay kitaabkiisa ka fogaanay cadaaladii baan ka fogaanay markaasa marka gacmaheena lagu ciqaabaya ogni cosa che cade una cosa che ha fatto con le fastre mani sa sei ayadu leedahay wax kasto oo dhaca waa wax adinku gacmiinu aad ku kasbateen ama aad kula timaadeen ilaahay ayadkiisa been ma noqdaan hadiiska nabi maxamedna been ma ahan nabi maxamedna wixii buu ku hadlaa iska ma hadlin iyaga noo dhameeyay naguna filan hadaan nahay dad iimaan leh oo aakhira rumeyay waxaan rabaa
ugu dambeyntii magaalada baydhabo toogasho ayaa ka dhacday maanta nin ayaa haaskiisi dilay magaalada baydhabo markuu dilay kadibna boosaneer ama suuli masquul kaniif ayuu ku riday macni masquusha boosaneerkeedu ku riday boosaneerka markuu ku riday waa la ogaaday dowlad baa ka dhisan magaalada baydhabo oo la yiraahdo dowladda Mainland ee uu hoggaaminayo mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen oo waaya aragnimo u leh siyaasadda iyo diblomaasiyadda isla markaana ka mid ahaan jiray ururka xaqudirirka dowlad ee stateka Mainland ee loo soo gaabiyo RRA kaasoo difaacu nafsi ku jiray sanadkii 1995 ilaa iyo 1999 markii salbalaar oo caydid u hoggaaminayo huwantaasi ay ku duushay statekaas say dalsay 1996-kiina macnii laga soo saaray dhulkaasi caydid iyo huwantiisi iyo wiilkii uu dhaxlay iyo weliba xataa xaaska wiilkiisi meesha lagu qabtay waxba aan loo geysan haddaba ninkan naagta dilay xaaskiisii dilay waa la soo qabtay markii la soo qabtayna maanta oo jimce ah isagana godka loo diray fagaaraha la keenay naftii naf goysaa ninkii naag dilaa gardaro ku dilaa la dhihi maayo naagta waa kontolay nin loo dili maayo tiirka la soo taagay xabadana waa lagu tiriyey sida aad baraha bulshada ka arki kartaan taasi waa cadaaladda taalla dowladda Mainland uu hoggaaminayo madaxweyne lafta gareen uu ku hamaadsan yahay haddii cadaalad aa fashid nabad baad u hurdaysaa adna sidii cumar oo kale ilaahay ka raali noqdee waxaan rabaa marka inaan sheego cadaaladda baydhabo laga fuliyey waxay xujo ku tahay dowladda federaalka soomaaliyeed ee xarunteeda wardhiigley villa soomaaliya maanta ay ka taliyaan dadka hawiyaha loo yaqaano oo laga sugaayey maadaama xukunka soomaaliya ay hayaan inay u cadaalad sameeyaan dirta daaroodka digil iyo mirifleha hawiyaha mayga iyo maxaaga danwadaaga iyo weliba xataa muslin iyo gaal iyo xayawaanaadba laakiin cagsiga waxay noqotay gabadhii la dhihi jiray ilaahay ha u naxariistay Luul Cabdicasiis oo shahiidada ahayd oo ninkii saleebaan intuu guursaday iyadoo uur u leh macnihii nolosha uu ku gubay fakan maagay ay fakiyeen isla qabiilkiisii dowladda haysta haddana markii dambe ilaahay albaabada ka soo xidhxidhay oo la soo qabtay cadaaladda meeshii la marin lahaa mukayf la dhex geliyey sida gabadha aabaheed uu cadeeyey idaacadda uu soo istaagay yaa iyadoo baydhabo ninkii gabadha dilay jimcihii la soo dhaafay xaaskiisii isagana maanta laga dabageeyey oo fagaaro lagu toogtay cadaalad lagu fuliyey ninkan oo ku dhowaad bil ay ku dhowdahay markaan gabadhii uu gubay faranjeer ay ku jirto weli waxaa la soo dhejinayaa ninkan qareen baa loo qabanayaa maarkayse baaris baa la gelinayaa iska daba wareeg waa nin loo jeedo qof bini aadan ag gubay soomaali ka wada markaati tahay malaa'igta ogtahay ilaahay ogyahay yaa wax guba nebi maxamed baa loo diiday inuu wax gubo gubid yaa iska leh ilaahay bisaa wax guba dhegaysaade cadaab yaa iska leh walaal ilaahay bisaa wax guba bisa waa isku diidanna walaal gubid yaa wax guba nebi maxamed oo qaatamal anbiyaa ah ayaa loo diiday inuu macnihii wax gubo rabbigaa wax guba nin loo jeedo dulmi iyo kibir xaaskiisi uur u leh benziin intuu u qaatay ku bilbilay gubay ayaa waxaa la leeyahay dembigiisoo cad qareen baa loo qaban baaritaan baa la gelin iska dabuureeg baa la gelin ujeeddadu ay tahay in ugu yaraan muddo gaadhaysa 4 bilood 5 bilood 6 bilood dacwadda ay socoto markaas kadib
gabadhan already hadaba faranjeer ka saaray leeyahay duugitaan lagu la degdego marka sidaasi loo duugo kadibna wabillahi tawfiq salaamad min kulli afaad haajada ay noqoto waxba aan la iska warsanin oo la yiraahdo kiiskii uu socdaa magaalada baydhabo xujo kale ayay dhigtay xujada kale ay dhigtay waxa weeye in baydhabo yaani lafta gareen nin uu adeer ugu aadan yahay ama wiil uu adeer ugu aadan yahay inuu dilay qof macnihi kale oo shacab ah lafta gareen markii la wargeliyeen uu yiri maxaa la ila sugayaa sow maxkamada ma dhisna sow adeer waxaas ma jiraan uu yiri karfantiisii gacanta laga geliyay habeennimo maalintii wax dilay isla habeennimaa godkiisii la soo qoday sida aan jaamacadda SMC Life aan idinkugu soo tabinay habeenkii cashadii xataa wuu cuni kari waayey ma filaynin wiilkaasi wuxuu islahaa adeerka hadduu lafta garan yahay oo qof shacab aad dishay waxba lagu dhihi maayo waa xaragoon doontaa laakiin maanta oo kale markuu dilay waa laga dabageeyey aakhiraa loo diray aakhiraa laga dabageeyey marka cadaaladdu magac ma taqaano midab ma taqaano ilaahay magacyadiisa waxaa ka mid a marka alcadl xujo dhammaystiran bay ku tahay marka ma arkayse maamulka magaalada muqdisho ka talinaya oo masaakiinta dhibaya oo isbaaradii oo tuuta loo geliya ah oo dowlad lagaaga dhigay isla mooryaantii sagaashamaadkii dadka intay 1,000 shilin u dileen ama 500 calooleyda ay ka dishaan bacmadowda isla iyagii unbaana mar maxaakiim laga dhigay shareecada islaamka iyo kitaabka ayay ku maamulayaan dalka la yidhi haddana isla iyagii unbaana ma arkayse yacnii shaatigii dowladda loo geliyey marka soomaaliya jeer oo kuwa criminaliska ah oo dalka dembiga ka galay dadka gubay guryaha xaaraanta ah qabsaday guryaha dadweynaha xaaraanku ku jooga guryaha macnihii brivateka loo leeyahay xoolaha macnihii gaarka loo leeyahay taabsaday ilaa iyo dembiilayaasha ay tahay in xabsi la geliyo sharciga la marsiiyo ilaa iyo kuwii xabsiga la gelin lahaa oo xukunka fadhiya laga qaado soomaaliya ma toosayso waxaan rabaa qiso la yaab leh inaan idinla wadaago marka aftar qisadaasi la yaab kale waxa weeye aan aniga macnihi raba inaan idiin soo gudbiyo nin baa magaalada muqdisho abtigiisii mobeel loo dilay waa abtigaa hooyadaa la dhashay abti waa hooyo aan naas lahayn ixtiraam gaar u leeyi abtigiisi haddii la dilay wuxuu isyiri abtigaa meydkiisi soo qaado karfanna u gad karfantii lacagtuu siisan lahaa karfantii moobeelkiisu ku ritay soomaaliya lacagaha moobeelka lagu qaataa sida uu sheegayo moobeelkii markuu wato karfantii uu rabo inuu u gado askar ka tirsan dowladda xasan sheekh maxamuud ayaa isbaaro u dhigatay karfantii uu rabay abtigiisi oo meyda inuu u gado lacagtii moobeelkii bay ka dhaceen wayba u dili gaareenba abtigiisi moobeela loo dilay isagana moobeelkii loo dili gaaray meydka abtigiisa oo uu u wado karfan inuu ugu gado bal dhacdadan la yaab kale magaalada muqdisho aan dhagaysanno walaalayaal yaabka jira ani waa yaabay haddana waxaa la yaqaanay kulii jaalisaad albaabka ciidanka hortiisa laga yaqaanay telefoonka iduu lafsigaa in lay dila la gaariba laba telefoon oo dhintay ana telefoon u dhima gaari kulii jaalisaad waxaan umaaday ciidamada argada fadhiyo aan umit waxaadna warwaaka nimanka way muuqdaan laba nin tuutii dowladda ugu jirto waaye oo broceska oo dowladda sidii cid oo kale kadib isalmadiina idin diraayaan kadib marka waa aguryinakes ilaa un xaristo aniga xal qadiri maray tahay 3 saac iyo xoogaa iyo bar meelahaas telefoon awaritiiso wacday walaashiisa abtigaa xabada ku dhacday tiri sidii usoo cararay inta ku yimaaday ayadoo markaas isaalka digfir lala cararay inta joogay kadib marka inuu dhintii inuu dhintay warbixintii aana loo sheegay inuu dhintay oo lasoo wadabo
سيدان كجور كتب بركة عيدا ماذا أمان كان أنا قبتن بيرت إتبع الله بيرتان بيرت رايح هذا ماشي ميت كيو مات موت صار ماشي وطاكري أسكرت وحيدنا وإلا سو مرسيا بروسيسك أو دولة ده سيدي سي إيدي وكالي كتب السالمدين إذين درايان كتب مركوا أقولين كي سكرتين انتين أدني مرك انتين أدني استالكين أدني سيدي أن تكني وحيدنا وصو مرني ميت كيني قولي أن نسو أدني مرك أني حل مفاجأة أيو نادي أيو نادي aro abtigeegi oo mid iyahay oo telefoonki aniga aan wixii ka fiin aan ugu gaday aan ku wado haddana waxa la yeeqay guri jaleesad albaabka ciidanka hortiisa laga qaatay telefoonki idu labsiga in lay dilal gaariba telefoonkan waxa igu jiray in ka fiin raadinay xiligaas aan raadinay asiga laba telefoon oo dhintay ana telefoon u dhima gaari guri jaleesad waxaan uma ciidamada arkada fadhiyo aan u mid waxaan warwaaq ka nimanka way muuqdaan labo nin tuuti dawladda ugu jirto waaye oo dhalkii oo militarka aa ugu jiray telefoonka ugu qaatay wiil baa iyo qoriga uu leef garaacay oo wixii ka faahfaahin wadaan ugu jiro ka sidaas ay u dhacday intaas aan ka ogahay wallahi dareenka dawladda xanka aan ka dalbanay cadaalad cadaalad dawladda sharafta cadaalad aan ugu baahanahay bulshooy bisharada sharafada saxayay walaalyaal dalkeena xaguu maraya marka xaaladda dalkeena bal ka sheekeeya haddii mayd haddii qof loo dilay telefoon haddana ma arkaysay qofkii la dilay maydkiisii karfan loo gadi maagay karfantii haddana yacnii qofkii u siday la sii dilay walaalayaal ma maxaa dhiman walaal ayaan yacnii isaguna aan idiin soo gudbin doono codkiisa insha allah soo dhowo وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته معلا هذا مانتو هواي كنتي وكركرينا أنغا كركرينا أذاتري وكركرها إساي أنغا كركرينا فرصة صومالي بينا سلامة وضياشة وسورينت هاوينكا دمان وانسلامة إن شاء الله بعد السلام وحاربا فرصة صومالي ده أقلق إنو شغية مهم واي أقلق إنو شغية مهم واي adiga bin aadana tahay akhliya lagu yeelay qofka markuu su'aal ku weydiiyo isla su'aasha lagu weydiinayo jawaabta ay isla socdaan marka qofka kula hadlayo waxa la rabaa markuu kula hadlayo qofka dhulka fiirinaya indhihiisa fiiri hadday run uu sheegaa iyo hadduu been sheegaayo markaasay kala cadaanaysa waxaan ku wadaa marka waddankan ololaha doorashada lagu jiray inkastoo hindidaad iyo agjuglin ay iska jireen laakiin laba qash aa jirtay xasan doorashada muxuu ku soo galay soomaaliyo heshiis ah dunidoo heshiis la hadalka in la fasirtaa la rabaa marka anaga dunida marka hore maa la digaalsanayn anaga dunida ma la digaalsanayn ayadana lama digaalsanayn anagana lama digaalsanayn meeshaasi war baa ku jiro soomaaliya shacab isma digaalsana dad si dursi baa isdigaalsan shacab isma digaalsana meel uu adduunka uu joogo shacab waa is ogolya waa is guursadaan heer bay ku dhaqmaan hooshooday socotaan fidna markay dowlad imaatahay shacabkiiyaa kala fidno waaya marka waxaa isku dhahay soomaaliya heshiisa dunidoo la heshiisa marka dunida ma iyadaa nala dagaalsa ma anagaa nala dagaalsa taas hasan jawaabtiisana meeshay ku jirtay su'aal uu dadka soo weydiiyey ama fariin uu dadka u diray jawaabtina meeshay ku dhex jirtay farmaajana wuu hadlay farmaaji wuxuu ku dhahay war soomaaliyey dalkan waa lagu soo duulay shisheeya kusoo duulay dalka okay shisheeyaha marka farmaajo shisheeyaha qabtiisa wuu gashtay ilaa shisheeye uu la dagaalama shisheeyihii oo uu arko inuu aqabad ka yahay soomaaliya maalinba waa uu siiwa shisheeyo dhan ha iga jooga ma dhihin maya shisheeyo dhan ha iga jooga daa tiraado waawaa una qabateen degdegaa lagu saara laakiin midmid buu u sii waayey midmid buu u sii waayey haddee kubii aa ninkan soo adeegsaday maanta waddankii dereskiya hadda Itoobiya ma la helinayo beri koo kale imaaraadku waa laga helinhaya waxaa la helinhayaa Masar Itoobiya Kenya waa aamusanta Kenya shop waa iyo hadal male marka
Soomaali waxaan leeyahay oo aniga aan ku jiro kacdoon dadweyne Mareykanka waa uu ogyahay dowladan haween imaalan waxay qabanayso waxay hayso dhammaan waa lala socdaa waxa ninka uu sameynayo dhammaan waa lala socdaa laakiin haddii shacabka saa uu aamusnaado sidii waddankii hore la oran jiray Yugoslavia ayaa waxay noqonaysaa waddankii hore la oran jiray Soomaaliya sababtoo tahay haddii Itoobiya ay soo gasho ay u marto Kenyana inteeda way kasoo durqaysaa intii ay haystay way kasoo durqaysaa marka reality ha loo noolaado Xasan intuu ka baxay Xasan intuu aaday Xasan intaan dhaafno Soomaaliye warqabiil nama deeqe sharci inaan isku hoggaamino oo macnaha garsoor caalami aan helno sharci in isku keenhayo Soomaalida haddii sharciga Islaamka noo yaalo aan isku hukumi wayday in sharci la helo oo isku keenhayo oo heshiis lagu yahay inaan dhigano oo ka madax banaan hoggaami kooxeed isid bursi ani intaasan leeyahay gabadha la gubay Allah uu naxariisto Maxamed Faarax siduu sheegay waan ogolahay waan ku qanacsanahay in maanta sheekal diye aan qaadin sida la rabo hadii la waayo sheekal go'aanka soo gaartay Soomaali dhan waa way kaas ay raaceysa daawada ilaa Allah loo dhiibaya sababta ay hadda ku horba waxa dhacday nin oo Soomaali ah ayaa wuxuu shaqeeyay nin Talyaani ah shaqadii soo dhameystay ninkii Talyaaniga nin buu la hadlay ayagoo sheeko haysan buu imaaday wuxuu yiri shaqadii waa soo dhameeyay lacagteedii sii wadaa ninkii markaasuu ninkii si xun buu ula hadlay wuxuu yiri war hadda lacag ma haye ee bariyan ku siina ninkii wuxuu yiri war aniga hadda gurigeyga ayaa rabaa inaan tago oo reerkeyga waxa u geeyay ma haye hore oo badan tahay war iga tag lacag ma hayaan ku yiri ma haye bisaas dahay dib male hadda lacagteedii sii waysay daawadeeda Allah u dhiibtay ninkii waa dhaqaaqay bas ninkii uu yeeray marka ninkii uu yeeray jeebkiisu gacan galay lacagtii uu hisaabay lacagtii uu siiyay kan la taagna wuu wareystay marka wuxuu dhahay maxaa adiga markii horena saanad uu hadashay haddana ninkan markuu baxay waa uu yeeray wuxuu dhahay meel fog buu taabtay uu dhahay meel fog ayuu taabtay marka daawada Alla markii loo dhiibay waxaan siiyay beri mid ka horeysa waa uu dhahay adab ka horey waa uu dhahay marka wixiisa iska siiyay daawad Alla goormay tagay maya bisaasan ku marka daawada Alla loo dhiibay gaalkii diiday ka Islaamku ogol hadda asay u taala marka Soomaaliya aad baa idin salaamaya wadan gacan kuma hayno madaxweyne ma hayno Soomaaliyo heshiisa warqoyskiisa heshiisa labadiisa naag ayaa intay dagaalameen ayaa calaamadaha oo qaranka Soomaaliyeed aan lagu kal musleeyay Soomaalida heshiisa kale aad sheegaysa aniga aan ka fadhiyaa hebeli waa iyo waa soo dhex salaam aleekum salaam aleekum maal aadan waa ku salaam hooyo tariibkan aan soo duubay adaa iskale waa xanuunsada hooyo qoraalkaaga waa arkay jiso kala khair uma ajri xasanaad Allah ku siiyo uma wax kasta oo sheegaysid ana waa ku qanacsanahay aniga dalka waxaan ka dhoofay 1988-kii Sacuudigaan aastay waa soo noqday 1991-kii alay soo tarxiilay markabkii wareegayaan ku jiray 26 beri waxaan joogay degada Berbero 30 berina waxaan joognay Bil dekada cadan Jabuuti aan rabaa faaraha Jabuuti inaan kaaga sheekeeyo Xasan Guuleed kaptankii markabka lagu waday iyo nimanka ka sii hooseeyay ayaa u tageen waxaa la yiri dadkan Soomaali waaye qaabil waa diidiyay waagaas waddanka waxaa haysta Sacuudiga dad badan ay la saarnay oo heer digif iyo nirfla Maxamed iska la soo daganay weliba raxan weyn raxan marka waxa waaye waana diidiyay caag kootar oo biyo madow aan cabno waa noo diidiyay waxaa noo keeneen Cali Cabdalla Saalax ilaahay jannada Allah u kaso Qadaafi ilaahay jannada Allah u kaso Xasan Guuleedna naarta Allah ku fogeeyo waa noo diidiyay xataa biyahan ku istajoonayno doomana lagu keeni jiray waa fahamta loo waa noo diidi hooyo
هذا ما عين عدو تنمذ جبوتي جبوتي حرمه مركي قادة تبا دالكين عيقا بربريين جبادين نقو أساسين قف وحبادن أغان هاي عنيقا ما شاء الله بي وحو أهاي بسنسمين هذي رضي وحي وذا أهايين عيدا مدى الصوماليا وكان أغير كابتن أو أهاي الله يرحمه خاركود وادنتين خاركود نوان نوليهين عنيقا نعينتي وينك مركان مقدشة كدكتي وحان آستي أبقو يا نقحي حاوتا كان دكناي قولي صدودة إليه ذهان دكناي الله ونحرستي وادي ما تقول قلوة بوصو وهاي هذا لبدي بوص واسكفر مدن قدال مدن خوري خوري أيقا سو دكناي انكنس مقالة كسو جيو لنعكا لقدال أولامي هذا يا مركي لنعاسينا جاري جاري كقادة جرين دوغدي وادي ما تقدقنا مرهرو لنتي قولي ويلشي واقتين هذا ويلشي هالو إلا كيرا ليري أنا مركان أغاي سدحان أنكو أغاي ناينتي توقي أنك صوبحي أفقوية وحان سو آستي لنعان إيا بولحاو إيو ولدينا دالحيسان وطيق جري إلا إدي فوركي أنغو أردي بي أردي دوكسي قدحاي بي بي مان دوكسي دحاينا يا مركاز حتى حزا على سمتران رواية كله قلنا اللوق الله ونحرستي شمس عمر أنغو تين إيج إيه دالحيسان وطيق جرينا بينما واسيح دي مركا وحواي وحيالا بدنان أغاهي مركا وحاروا إنام كله وذاقو هدا يقول ذكرت إنا إيه أقلاتيت يعني فسح كاقاتو وحواي قد رحيد واقي أنغا إنجريسك إيه نقومي سنايي قالا دي وشقي جرت وحي وشقي جرت قالا دا جاجوس إيه سومالي جاجوس جرتين وحاكو وحاد ويديني سا حسن شير وحاد ليه دهي ولاد كلا دايو عن فريق إيه ويدي سنع يسا إيه ولي راهو سلطان عبد الله الدبري وذات كاس يقصوا حرني وذات كاس يفي عن أقعد سياسة الصومالية لبعتذا إنه جستين وذات كاس جبوتي مدلي كروا عن فرتير جبوتي هو يدي سنوا عيسى هذا نقوم أي بلابين وحين نقوم بلابين مرة 1991 كي أيه سعودي يمت أنت أنا الصوت الحيلين ما يا سجاشن كيو يمت سجاشن كمر كيو يمت أبا حجو يمت سجاشن كمر 91 كملا سئد مركز عربي أنا شقينا أبو يا سنا يا وحن إلى أبا أنا مدحويني يا يمت على إيرسياد درم الرمبا مركز سويري الله يرحم أبا وأنت حاج بيت الله وآي سياد الرمان وجاجوس حسن قولد سوماليا وجاجوس سيا حسن قولد واقاسا وحالي سوماليا كير واقاسا بقرطويا نقول سينا بقرطويا لان هذا صارا ويلكيسي أساقواي وحا اسكو بدلي ايالا نساي وحبادنا نوغهي لعقتا ان جبوتي قد رحيد والالكيت عاكو قران وحكستان اوغهي تطير جبوتي انا لشيكيستا سياسيين تودو مركي هاد لايان لغيسو وحواي قطر ويا عدوين دل صومالي مربان بدان عيقا قدناي أبيي وحيليين نقو إلاني كرسيقا واي إسماعيل دعوة قصو عطو ميلكستو كرسيقا يقو إلاني بدان سيل عنا أنا كرسينايو حسن بأنا ماهن تأنا ماهن ساوشاك توا أنا ولغي متاقيرن حسن قرقورتي وحان أبحي بدنعي وحان أبحي بين داعلي وحان أبحي أفليرش فهمتنا مركا لن كان إسماعيل عمر قيلا ربا إنو سي أو سي جوغ جبوتي جب هذا يقولك عنسات شيء سواء تاريب كنال كاغا ما انت عندك وصحوة يا هوي وحكسو نوم أقول إنا دولد نقنا علينا إنا كو استاقنا نوم أقوله وحاربا مركا إنا إيه أقولاتي إن أنا أمد الصومالية لا هدلو دكت أقويان كلا هدلو قطر أنك هدلو ودي أقلاتيد قطر وحسيت كينا وسيرد أرمه دي بدي نون نقطة قدي جم محمد ديري كعب سنة سي قدي جمر كي تعب سدين أي بلاد إن أي مقدس كسر دقت قدي جمر كي تعب سدين أي بلاد إن أي كسر دقت وحين الساحب لطهي ناك تير حسن أو قب أو جذب لدي وأفهمتنو جذب لها أبو وحي ربان إني أنك نقف سدان سينو قف سنايان
dalka waa in loo ololeeyaa muqdisho caasimad ma noqon karto fureyn Soomaaliya inaan ka doodnaa way wadanka laga soo wareejiya anigu waxaan ba ogolay caasimada in loo bedelo koonfur galbeed dadku codaynaayaanahay dadku codaynaay number 1 ayaan ka mid ahay qurba cimrigeeda aan ku qaato hooyo qurbaan cimrigeeda ku qaatay nasashan u baahana hadaan kula hadlay waa jiranay dhiikaraan qaba karoostal neef codkayga ka dareemaysaa hooyo marka waxaan rabaa inaan ummadda soomaaliyeed u sheego maamooyinka waxbarta aan ilaaha qatro cagaha dhulka loogu dhufto intaasina ii ogolaatida rabaa ilaahay khayr ha ku siiyo wiilkaaga wiilkiisa ku adeego weliba kii afaraad ku adeego mid kalena waa ku dhahaya macal aadan waa ku jecelnahay staad aadan mudana madaxweyne ha dhihin mudana madaxweyne ma ahayn kan mudana madaxweyne wax kama ogo tuug waaye mooryaan waaye saarikh waaye akbar tartuur waaye ha dhihin mudana madaxweyne sharaf ma laha nin dalkiisa gadanayo nin ma ahayn dad ma ahayn macalino waa ku jeclahay mar dambe mudana madaxweyne ha dhihin ilaahay khayr ha ku siiyo jisa kale khayr inaan ka hadli karo oo tariibkayga aad ii gudunaysidna ii soo qor jisa kale khayr cimri dheer cibaado suuban caafimaad aad adiga iyo owlaadaada iyo ehelkaaga iyo xaaskaaga inaan kugu duceeyey asalaamu calaykum macalin waayahay wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu waxaan u malaynayaa warka waa uu cad yahay maamadaasi soomaaliyeed oo xogogaalka ah ayaanu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkeenna live-ka ah annagu mar walba waxaanu jecelnahay dadka soomaaliyeed inaan codkooda u soo gudbinno mucaarad iyo muxaafid qof walba sida uu taageersan yahay laakiin dalka soomaaliya dee ma arkayse lagama gargartami karo badihiisi iyo xuduudihiisi iyo madax bannaanideenna ummad walbana waa sidaas marka madaxweynaha soomaaliya addis ababa uu ka degay wuxuu ummadda maaweeliyeba bilooyin dagaal gala uu yidhaahdo annagu laakiin waa ka warhaynay ugu dambayntiina ee indhihiina wax waa ku aragtaan soomaaliyey xasan shalayna wuu noolaa idinkana waa nooleydeen markuu lahaa cadowgeena koowaad waa etoobiya la hadli mayno la fariisan mayno la sheekaysan mayno maantana waad u jeeddaan maamadaasi way mahadsan tahay walaalkii ka horreeyey isagana waa u mahadsan yahay labada qofood ee ma arkaysa codkooda aanu soo bandhignay haddii allaha awoodale uu ka raalli noqdo dardaarankeena waxaa weeye camalkana ilaahay dartiisa u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebe uu arkayaa sahaydana badso safarka waa uu dheer yahay xamuulkana iska yaree kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan naftan la isu dhiibayay laysma siine muuqaalkan muuqaal xiga koor haddiina la kala qaato ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno hawdkii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulka ku salliya walaalayaal firdowsa